كسر دو هذا وركة تلفزيون كي يغاد يها دولة بنتلان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن بعد يا الكسر دو وركة الدنيا البين دولة بنتلان حرم تدري ويجن كريما وغد بدا وركة نوحا كمدا وعلى دولة بنتلان وغد شرف قروي وقسم يمدحدي كتب بشي شركة مباشا عرقت وداد وقروي كسعانيا وزارة دارما بداها دولة بنتلان وقروا كسو قبل قبل شر لوقها اللي وحبر شر المدنية اي بنتلان دولة انجليز كان سر رسمية اي تلمانتين وقد بحضي ميدو قرهيو انت اصدقاء وقار كم يغلب يورك الدنيا وربان دولة بنتلان قروا يا وركو فافاس داون دون تنساتة قدر فرينا وزارة عافمات بنتلان وحايا ولا عافمات كفول نيسا دي كان دي دوفان تقاتي يورو وبكو ساميين اي قبل الله باري اي كركار si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka sida cudurrada duumada cudurka kalooraha shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso baarista iyo daweynta xilli hore waxay yareysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa hadaba hadii aad isku aragtid qanna saacida tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteena xirashada mar kaneecadu waxay ka hortagtaa faafida cudurka malaariyada iyo cudurada kale ee kaneecadu fidiso hooyada uur kale iyo carruurta 5 sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka waana muhiim in mar kaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 bari ah fariintan waa idin soo gudbinaysa wasaaradda caafimaadka Puntland isoo noqonaynaa ee magaca gaashina Cabdi Axmed aynu ku bilaabnay sahor dhac warka ku daawanay sir madaxweynaha dawladda Puntland mudane sida Cabdullaahi Danyo ee weheliya madaxweynaha ku xigeenka ee mas'uuliyiin kale ee dawladda Puntland ka tirsan ayaa garow kaga qayb galay qaab sharaf madaxweynaha dawladda Puntland uu u sameeyay madaxdi ka qayb galay shirka madasha aragti wadaaga oo garow ka soconaya faafinta warkaasi wariye Maxamed Faisal ayaa ino haya madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Danyo ayaa kulan qaday sharaf ah garow ugu sameeyay madaxda ka qayb gashay madasha aragti wadaaga ee maalmihii u dambeeyay ka socday garowe mas'uuliyiinta ka qayb gashay kulanka qadada ayaa waxay kala ahaayeen madaxda dawladda Puntland ee martida loo ahaa gudoonka baarlamaanka labada aqal ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya madaxda dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaaliga Soomaaliya musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale afayeenka madaxtooyada dawladda Puntland ahna agaasimaha warfaafinta jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani ayaa warbaahinta dawladda Puntland uga waramay kulanka iyo madaxdi ka qayb gashay adba maasantii Puntland TV madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Danyo ayaa maanta oo jimcaha qada sharaf u sameeyay wufuda heer federaal iyo heer dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo waliba musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee kuwada sugan garowe qada sharaftaas oo dabcan ka dhacday hoteelka caanka ah ee Martisoor waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash gudoomiyaha baarlamaanka ee dawladda Puntland mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dawladda Puntland mudane Ismaaciil Maxamed Warsame qada sharafta way ka qayb galeen musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya dhamaantood oo dabcan ay ku jiraan xubno hore madaxweyne oo ka soo noqday Soomaaliya iyo kuwa xilal kala duwan ka soo qabtay tanina waxay qayb ka tahay soo dhaweynta dawladda Puntland iyo habka martigelin ee habmaamuskeedu sareeyo ay u sameynayso madaxda Soomaaliyeed meel walba ay ka isaga yimaadeen ay ku sugan garowe iyadoo sidoo kalena ay madasha ka qayb galeen madaxweynayaasha dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha galmudug mudane Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo madaxweynaha Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam iyo waliba gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal iyo gudoonka aqalka sare mudane Cabdi Xaashi iyo sidoo kale dhinaca xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya oo uu ka socday ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Guuleed Maxamed dhammaan waxaa hayaa in kulan si weyn ay uga wada qayb galeen madaxda kala duwan ee ku sugan garowe madaxweynaha iyo guud ahaan dawladda Puntland sharaf bay u tahay in Puntland ay marti geliso dad inta tiradoodu la og yahay iyadoo halkan garowe ay markii ugu horeysay oo Soomaaliya lagu qabto loo doortay in lagu qabto shirka madasha aragti wadaaga doodaha heritage taas oo la filayo in birito lagu soo gabagabeeyo garowe dabcan
madaxdan halkan marti sharafta iyo qada sharafta loogu sameeyay maantana waxa ay qayb ka ahaayeen masuuliyiinta kala duwanaa ee kulankaasi aragti wadaaga iyo doodaha ka qayb galayay waxana jiray kulamo kale oo soo dhaweynaa oo kala duwan oo dawladdu ilaa iyo intii ay joogeen ay u sameeyneysay Puntland mar walba diyaar waxay u tahay in dowr muhiim ay ka qaadato dhismaha dawladnimada Soomaaliya in ay noqoto xudunna u sii ahaato meel dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan lagu tashto lagu kala aragti la isku weydaarsado marxalad kasta oo dalkan ku jirana looga gudbi karo sidii dabcan Puntland awal baa loo dhisay oo ah in maartay nabad iyo nolol iyo deganaansho iyo wanaag dadkani ay ku wada joogaan reer Puntland Soomaalina wixii ay tari karaan ay tareen horena ay uga soo qayb qaateen haddana ay diyaar u yihiin dhismaha dawladnimada Soomaaliya iyo in guud ahaan marxalad kasta si wanaagsan looga gudbo aad iyo aad u mahadsan Maxamuud Faisal TV ga raadiyaha dawladda Puntland garowe wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dawladda Puntland iyo magaalada Garoowe caasimadda dawladda Puntland waxay ku soo gabagabeysay shir looga hadlayay waxbarashada madaniga ee ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda Puntland taas oo ay looga hadlayay arrimaha ku aadan waxbarashada madaniga ee Puntland faahfaahinta warkaasi wariyay Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Zaki ayaana haya shirkan oo jeedkiisu ahaa isku xirka iyo xoojinta daneeyasha waxbarashada madaniga ah ayaa soconayay muddo 3 isha waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka Puntland wasaaradaha iyo bahwadaha kale ee kala shaqeeya waxbarashada madaniga ah wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Puntland shaqaalaha iyo la taliyasha wasaaradda iyo marti sharaf kale intii uu socday shirka ayaa looga hadlay sidii loo daadajin lahaa bixinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada dardargelinta hawlaha shaqo ee waxbarashada madaniga ee degmooyinka Puntland waajibaadka shaqo ee ka dhexeeya dawladaha hoose iyo bulshada guulihii laga gaaray maamul baahinta iyo caqabadihii ka hor imaaday gudoomiyaha degmada Bandarbeele ee gobolka Kirkaar Sayid Anteno oo ku hadlay magaca ururka dawladaha hoose ee degmooyinka Puntland ayaa sharaxay muhiimadda uu barnaamijka waxbarashada madaniga u leeyahay shacabka reer Puntland. Barnaamijkan Civic Education-ka runtii waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan marka lagu dhareriyo waxtarka barnaamijkaasi uu leeyahay. Marka lagu dhareriyo waxtarka uu leeyahay shacabiga reer Puntland, especially degmooyinku. say wax uga faa'iideysteen hadday noqon lahayd dhinaca maamulka hadday noqon lahayd dhinaca lahaanshaha hadday noqon lahayd dhinaca kontaroolka iyo dabagalka hadday noqon lahayd dhinaca canshuuraha meelahaasoo dhan barnaamijkani waa taabanaya waana saameeyey waxaana uu ka mid yahay waxyaabaha sida gaarka ah u saameeyey degmooyinka Puntland horumarkoodana door fiican uga ciyaaraya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dawladda Puntland maxamed cali nuur tuba ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedooyinka shirka iyo waxyaabihii looga hadlay maadaama maanta halkan aan isugu nimid oo ay tahay waxa ugu weyn aan rabno inaan xoojino xiriirka ka dhexeynayo dawladaha hoose iyo hay'adaha bahwadaagta kana shaqeynayo waxa kaliya la rabo in kor loo qaadan ay tahay wacyiga bulshada iyo waxbarashada madaniga sida loo gaarsiin lahaa bulshada sidaa darteed waxaan maanta sharaf weyn inoo ah inay joogaan BDRC oo hormoodka ah barnaamijkaas hadda sanadkaana ay shaqo badan ay ka soo qabatay degmooyinka Jariiban iyo Beeleyo Eel degmooyinka laga shaqeynayna ay joogaan maayariskooda waxaa sharaf weyn inoo ah degmooyinka kalena inay joogaan oo programkan horumarinta uu ka socdo horena looga qabtay muddo dheerna laga shaqeynayay ilaa iyo 2012-kii ayaa shaqadan ay socotay arrintaasna waxay kor u qaadaysaa wacyiga bulshada sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dawladda Puntland maxamed musadaq maxamed oo shirka soo xiray ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka waxbarashada madaniga ah ee uu leeyahay horumarinta degmooyinka Puntland barnaamijkan wuxuu si toos ah u qeexayaa waajibaadka laga rabo dawladaha hoose iyo xuquuqday leeyihiin wuxuu door weyn uu ka qaadan doonaa baahiyooyinka
bulshada rayidka ay rabto in isbeddel dhab ah uu ka dhaco in la dardargeliyo oo baahiyooyinkaas ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ay ka jawaabto. Taana laguma ogaan karo ilaa wacyi dhammaystiran la gaaro. Bulshadu waa inay wacyigeedu ay kor u qaataa. Barnaamijkan ay dowladuhu hoose wadaan oo ah waxbarashada madaniga isagaa kor u qaadi doona, iyaguna xuquuqdooda iyo waajibaadkooda ay ku ogaan doonaan dowladaha hoosena sidoo kale. Korta barnaamijkan waa barnaamij runtii aad muhiim ugu ah dhinaca wacyigelinta. Wasaaradda arrimaha gudahana iyo waaxda dowladaha hoose runtii xoog bay saartay. Degmooyinka qaar ka mid ah hadda barnaamijkaas wuu ka hergalay, meel fiican buu marayaa. Inta harsanna insha allah waxaan ku dadaalaynaa barnaamijkan tuulo kasta iyo degmo kasta iyo gobol walba inuu gaaro. Afhiseeka warbaahinta dowladda Puntland, Garowe. Dowladda Puntland ayaa noo kugu jirnay Cabdullaahi Gacan oo ka mid ah xulka kubadda cagta Puntland oo wareysi siiyay warbaahinta dowladda Puntland ayaa ka warbixiyay doorka isdhexgalka ee koobka. Dowladda xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir uu dhalinyarada u lahaa, sidoo kaletana waxa uu ka hadlay guusha ay gaareen xulka kubadda cagta Puntland muddada ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Tankan casharada aan koowaan kasoo barana waxay ahayd isdhexgal dhalinyaro. Maxaa yeele maanta waxaan kasoo bartay boqolaal dhalinyaro oo kala duwan oo iskaga yimid gobollada dalka oo dhan, maamulo badan, ciyaartoy badan, ciyaartoy heer walba ay leeyihiin baa isku soo baranay. Kolley wax kale oo faa'iida laga soo helay ma jido, magac iyo waxaa laga helaa isbarasho dhalinyaro. Sportskuna waa isdhexgalka dhalinyarada. Bal ciyaartoyda sanadkan tayadooda haddii aad bal sharaxaad naga siisid maxaad ku sifaynahay? Waa mahadsan tahay. Kolleyda ciyaartooyda haddii aan ku sifeeyo tayadooda boqolkiiba boqol bay ahayd. Kolleyba qoraalka unba intaa ku qornaa, laakiin tayadoodu ma yareen, xirfadooduna aad ayay u sareysay. Ciyaartooyduna waxay ahaayeen ciyaartooy aan kala dhicin boqolkiiba boqol. Semifinal baad ku sahartaan ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sanadka soo socda sida uu wasiirku sheegay tartanka Puntland baa lagu qaban doonaa. Sida u aragtaa ma isbeddel in lagu sameeyo xulka ma kula tahay, mise sidaas ayaad ku gelisaa? Waa mahadsan tahay. Kolleyga Puntland saddex sano ay soo dheshay, saddexda sanaa saddex jiil oo kala duwan baa dheelay. Insha allah sanadkana waxaa rajeynayaa ciyaartooy cusub in fursada la siin doono, ciyaartooy badan ay kasoo muuqan doonaan liiska xulka. Sidoo kale dee 22 ciyaartooy baa lasoo xulayaa, xulkuna waa nasiib baaronaya. Qofkii lasoo xulay nasiib ahaan baa loosoo xulay. Marka insha allah waxaa rajeynayaa ciyaartooyda badan oo ku hamiga ku haysa inay dheelaan kubadda cagta inay nasiib u yeelan doonaan, inay marar badan ay kasoo muuqan doonaan waqtigan xulka kubadda cagta. Khabiir baa tahay kubadda cagta marka loo eego koobab fara badan oo gobollada dalka iyo baad ciyaartay, bal dhalinyarada hamiga ku haysa inay xulka Puntland kusoo biiraan, fariinta aad u diri doontaa? Dhammaan fariinta aan u dirayo dhalinyarada hamiga ku haysa inay xulka Puntland iyo heerar ka sarreysa ay gaaraan, waxaan rajaynayaa in ay niyadooda ay kor u qaadaan. Kolleyba marba markastabaysa xirfadooda ay sii siyaasadaan. Waxaana rajaynayaa in ay niyadda ku hayaan mar un inay kasoo muuqan doonaan 22 qof ee loo xuli doono xulka Puntland. Waxaan rajaynayaa inay kasoo muuqan doonaan waqti, laakiin waxaan rajaynayaa dhalinyarta in aysan marnaba ka niyad jabin dadaalkooda ay markasi dambeysa ay sii laba jibaaraan. Insha allah waxaan u rajaynayaa inay bedelada soo socda noqon doonaan. Natiijadii ciyaartii Galmudug iyo Puntland sidaad ugu aragtay? Alxamdulilah, natiijadii Galmudug iyo Puntland dhex martay waxay ahayd natiijo nalaga guuleystay, waana hambalyanay. Alxamdulilah. Waagadaawgeele warka ayaanoo kugu jirnaaya qodobada caalamka. Haddii aynu egnaa, dowladda Britain ayaa si rasmiya uga baxday midowga reer Yurub oo muddo aada ay kusoo jirtay. Boqortooyada midowday ee dalka Ingiriiska ayaa waxay si rasmi uga baxday midowga reer Yurub kadib markii muddo 4 sano ka hor shacabka dalkaasi ay u odeeyeen in UK ay ka baxday midowga reer Yurub ay horey ugu jirtay, waxaana la tilmaamay 11 bilood ee ku ekay waqti dheerna ay kala guurkan ay qaata, iyadana sanadkan cusub aynu guda galnay ee 2022 ay dowladda Britain ay bannaanka ka tagtay xayndaabka midowga reer Yurub ay horey ugu jirtay.
دولد يو كي ايان كشاقين دوني شرعيغا يوروب او كونتون صنو اي سوه قامينيس لانك شرعيغا ايو محكمة ده يوروب اسكاشي امانك ايوس لانك صعدالك ايوضونا ارمي ايب غار انو نغون دونان رزيلي جرا دالك بريتين بوريس جونسون ايا وحوشاقين يو كي اي هيستو حريب ديدا اينا ارمي هيدا اصاميسان دونتو سيقارة وعونة المامة ارنتاني اني اهد من هريو اصوه سعوتي ولد يوكي ايام مدو قرره يورب كوبير تيكو دي جماعي وكون سقال بغول تدباطن يسدح دي ايضا لنا اكلم دعوينها فرانسيس كان اوكا هاللي سمر كان سنو سهول قاد اني يوكي اي سي اهان دون تصاحيب يوليب اسبهيسي مدو قي يورب نكو دا مدعوينها اني تلابا كسي دقاية بل كاسم رايكن كا ايا حيراد لنكا سعدال كاسور رقاي ايضا نحيل كا لوان او ريشن دونو madaxweynaha dalka mareykanka ee talada ka sii dagaya ayaa xayiraa dhanka socdaalka uu soo gudbiyay isla markaasna ku aadan dhanka socdaalka iyadana dadka qaar ee kaararka cagaarna haysta iyo shaqaalaha jaanibta ay arrintan saameyn doonto waxaana tilmaamay in arrintan loo sameeyo iyadoo la ilaalinayo danaha dalka mareykanka ee cudurka COVID-19 si uusan aad ugu sii faafin xayiraadan uu soo saaray bishii abril iyo waliba juun ayaa lagu waday in ay dhacdo december 2019 laakiin waxaa sii kordhi doonta la tilmaamay ilaa 2019 maarso 2020 aynu ku guda jirno anaasta fara badan ayaa ka soo horjeestay xayiraadan lagu soo rogay shaqaalaha jaamacadda oo qaarkood isla markaasna la tilmaamay in waddankaasi ay doonayaan inay ka shaqeeyaan qaarkood inay ka shaqeeyaan saaxiibta lamahooda madaxweynaha la doortay ee dalkaas mareykanka John Biden xafiiska la wareegay 20ka Janaayo bishan aynu ku guda jirnay ee sanadkan cusub in arrintaasi uu xayiraada ka laaban doono in kale isla markaasna aan loogeyn ilaa imika gudaha madaxweynaha wararka dunida warbaahinta dowladda Puntland xarunta Puntland TV Groudin kaga imaanayay inta ayaan ku soo afmariyay noocyada warka iyo akhriyay tan iyo warka mid la midaysan ku kulmi doono dowladda dhamaantiin sidaas iyo nabadgelyo